maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeley ayaa si wada jir ah waxa ay u dhagax dhigeen wada laamiya oo halkaas laga hirgelin doono. Wariyaha Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabeley nooga soo diray. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeley ayaa maanta si wada jir uga dhagax dhigay wada 2 kilometir xaafada New Gabeley. Wadadani ayaa isu xiri doonta qaybo badan oo magaalada ah, fududeyn doonta isu socodka magaalada. Duqa degmada Gabeley mudane Maxamed Amin Cumar Cabdi ayaa halkaas ka hadlay kuma dheeraaday ahmiyadda ay wadadani u yeelan doonto bulshada gobolka Gabeley. Waxaanu halkan xaafada New Gabeley ka dhagax dhiganaa oo si rasmi ah loo dhagax dhigayaa wadadii 2 kilometir ahayd. Waa xaafad intan dambe aad iyo aad u koraysa. Waxaanu qorsheynay si isu socodka magaalada loo fudaydiyo, bilicda magaaladana aanu kor ugu qaadno, isla markaana dadka loo fudaydiyo xarumaha dawliga gaadhistooda, inaanu halkan ka hirgelino wada 2 kilometir ah oo nooca loo yaqaano rooga ah, wadadaasoo isku xidhi doonta dhammaan magaalada. Baro saabka gobolka Gabeley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa golaha deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay ka fulinayaan degmada Gabeley. Runtii maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa qorshihii wadooyinka ee runtii golaha deegaanka ee maayorka hoggaaminayo. Marka runtii golaha deegaanka waxaanu ku dhiirigelinaynaa annagoo ah maamulka gobolka inaanu had iyo goor garab istaagno waxqabadka runtii ay u qabanayaan 2 kilomitir iyo qorshayaasha kaleba ee qaranka uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in aynu ka midha dhalino si aynu u gaadhno yoolka iyo muhiimadda aynu u leenahay in aynu dhammaystirno adeegyada aynu qarankan u hayno. Wax kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu halkan maanta ku dhagax dhiganaa wadadii rooga ahayd oo ah wadooyinka casriga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgalay inaanu u dhigno xaafadda New Gabeley oo ah xaafadda ugu ballaaran ee degmada Gabeley. Marka waxa weeyaan waxqabadadeedii mashaariicaha iyagii howlihii aanu u haynay degmada Gabeley ayuunbaan maantana ay ku jirtaa waxqabadkan iyo mashruucan ballaaran ee aanu ka hirgelinayna. Waxaanu dhagax dhiganaa wadadii 13-aad ee golaha deegaanku hirgeliyo intii golaha deegaanku joogay. Wadadana waxay weeyi waa 2 kilomitir oo wadooyinka hore ka weyn tahay. Halkan maanta waxaanu dhagax dhiganaa wada 2 kilomitir ah, runtii waa wada aad u ballaaran, iskuna xiri doonta xaafadda New Gabeley si toos ah. Waxaan leenahay markaa shacabweynaha ku dhaqan New Gabeley, wadada marka la dhiso kadib ilaalinteeda iyo ka warhanteeda intaba wax looga baahaya bulshada ku dhaqan. Waxqabadkan ay ku kaceen gobolka Gabeley waa waxqabad aad iyo aad u fiican. Waxaweyaan wadooyinka 13 wadoo maanta lagu tataashayo, taasi u dhamayso taymka la bilaabayo ay gobolkan u sameeyeen. Haddaan nahay ganacsada iyo dadka bulshada reer Gabeley, aad iyo aad bay yaanu soo dhoweynaynaa waxqabadka ay gobolkan u qabteen. Anigoo ku hadlaya afka bulshaweynta gobolkan Gabeley, qoraxdan sacab laguma qarin karo. Halkan iminka aynu joogno wada 2 kilomitir ayaa la dhigayaa, dad ummad isku xidhan ayaa wax qabsata. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC gobolka Gabeley.